أماني وعادة ونارنا جمودا معال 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 عادة مقديقي waxaan u yeedhi doonaa tartamaha shanaad ee barnaamijkeena habeenkan caawa noqon doona tartamii u dambeeyay ee waxa dhamaan baay fadhiyaan wareega saddexaad ayay fadhiyaan tartamayaasha hore barnaamijka qayb qaatay waxaan u yeedhi doonaa Saciid Maxamed Cali waxa uu ka socdaa jaamacadda Camuud ee gobolka Awdal Saciid waa nin dhalinyaro runtii waxa jeelay barnaamijka uu soo qortay in bulshada aan la wadaagno ka hor intaas oo aan soo bandhigin waxa la wadaagay barnaamij G Fitness leedahay oo u maleeynay tahay fufucdii dhinaca caafimaadka Saciid ku soo dhaw barnaamijka tartanka laburka garaasiga jaamacadda Soomaaliland oo bisha barakse rabaadta lagu talin bulshada ka qayb qaadato Asalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh waa ku dhawaa walaal Saciid aad ma ku soo dhaweynayna bal waxaan jeclahay daawadeysha halka fadhiya barnaamijka BG Fitness baad ku soo bandhigay soo ah fikirka taa ka qayb galayso muddo 3 daqiiqo aad yaad haysta waxaad la wadaagi doontaa gudida iyo daawadeysha barnaamijka inaad ku sharaxdo faahfaahinta bulshada ka soo barnaamijka iyo tartanka saad u qayb galayso Assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh anay qorshaygan ganacsiyan hadda wata waxa weeyaan BG Fitness waxa weeyaan xarun jimicsi ama xarun gym salto qanaan waxayna u khaas tahay dumarka marka fikirkan ujeedooyinka ugu dhaliyay waxa weeyaan ama ujeedooyinka ugu dhaliyay aniga tiimkayga marka aanu tiim baan matalaya dumar aan ku wada jirno ujeedooyinka sidaan halkan ku xusan kadib markaan ogaanay dumarka ku nool gobolka Awdal inay ku soo badanayaan dumarka jiimka ciyaara oo jiimka ciyaara waxa kaloon ogaanay in jiimamka ka jira aanay jirin jiim u khaas ah dumarka oo dumarka ku ciyaaraan aanay jirin ta saddexaad oo ah jiimamka jira waxay ka wada simay yihiin aanay qaabkay u aanay serviceskoog u baxo oo ah in ay isku dhex jiraan ragga iyo dumarku oo waqtiga la iska sugsugo marka hadaan ka sii socdo adeegyada ay bixin doonto aanay BG Fitness waxa ka koow ah aanay waxay ka jawaabi doonto horta baahiyaha kor ku soo xusay talabaad toobare gabadh ah oo jiimta ka caawisa oo weight lifting iyo waxyaabahaas saddexaad oo ah talab bixin caafimaad gabadh bixisay aan u qaban doono sidoo kale protein powderska ay u baahan yihiin qofku haddu weight la doonayo ama weight gain aan insha Allah soo diyaarin doono macaamiisha BG Fitness oo khaas ka ama target customers ka aan target gareysanay waxa weeyaan dumarka khaasatan kuwa da'doodu u dhaxaysa 14 ilaa 30 jir waxa la socda dumarka aanay da'doodu aanay aad ku sii weynayn ama chronic diseases ka kuwa ka cabanaya sida qolada macaan kale ama dhiigkar kale iyaga laftirkooga gabadhaas ayaa caawin doonta talabixinta oo ka caawin doonta siday ula tacaali lahaayeen xaaladooda caafimaad shakhsiyaadka aan ku shirakoonay shirkadan ama aanu ku doonayno inaanu ku bilowno shirkadan waxaanu nahay inay saddex dumara iyo laba wiil mustaqbalka aanu ka filayno BG Fitness ama rajada aanu ka leenahay waxay tahay inaan horta bulshadeeda aan faa'iido ku soo kordhino aniguna aanu faa'iido ka helno talabaad inuu ganacsigeena ganacsi ballaaran noo noqdo oo gobolada Soomaaliland oo dhan uu noo gaaro ta kalena in aan ka qayb qaadano fursadaha shaqo ee ka jira waddankeena Soomaaliland faa'iidada ganacsi ee aan ku hayno BG Fitness waxa weeyaan qiimaha ka qaadano qofkii waa $15 markaanu halkan loskeega u gaaray ama loskeega halka ugu hooseeya waxa weeyaan hadii 40 qof ay noo soo atin gareeyaan imika 80 man example ka soo qaaday 80 qof hadii noo soo atin gareeyaan amba ay ku soo biiraan jiimteeda $1,200 ayaan ka faa'iidinaa marka halka loskeegu taagan yahay waxa weeyaan hadii noo soo ajiibaan inay tiro gaaris 40 qof waa halka loskeegu taagan yahay aad baad maasantay Saciid aad baan kugu mahadnaqaynaa fikirkaaga saddex minuutood soo koobtay waxaan ku gudbin doonaa guddida barnaamijka qiimeynta oo halkan horteena fadhiya waxaan ka bilaabi doonaa dhinaca Cabdi Cabdi Yusufar maxaa qiimeyn Cabdi oo siisay tartamaha Saciid oo ka soo jaamacadda Camuud oo ku tartamay barnaamijka jiimka oo dhinaca caafimaadka gaar ahaan haweey kugu tala galay boqolkiiba shan iyo labaatan waa tahay waxaan u gudbiyay Ismaaciil Maad waxaan oranayaa boqolkiiba afartan Cabdiraxmaan Buraale oo ah xubinta saddexaadka guddiga qiimeynta barnaamijka waxaan siiyay boqolkiiba shan iyo konton waa tahay Saciid waa ka soo guddigu qaabka u qiimeysay
waxaan jeclahay in fursad kale lagu siiyo oo ah fursadda labaad ee tartankeena barnaamijka ah in su'aalo lagu weydiiyo barnaamijka waxay dee mugdiyaad aad ka saarto iftiimiso si aad maarkiskaaga u kordhisato xubnaha guddiga ku soo dhaweynaya waxay su'aalo weydiinayaan way jimka sidaynu ognahay dadka inta fahamsan waxa way ama fitness meelaha furan ee ma jirana sidaad adiguba sheegtay ba keliya isticmaala dhaqankeenna marka loo eego inay dumarku meelaha fitnesska galaanna way adagta inta fahamsanna inta ama haleelaysa ama isku hawlaysaa aad bay uga sii yartahay oo dadkeennu qofka isduuba ama jirkiisa ka shaqeeya fikradaha qaar inkasto ay fikirkaasi marka kasoo baxaya haddana waxa loo haystaa in uu ama qof xanuunsanayo yahay ama waxyaaba noocaas sidee arrinkan uu suurtagal uga yahay waddankeenna waxaa laga yaabaa in tacdoomo xagga dadka ah oo kaloo meelaha dumarkii loo furay maxaad ku difaacaysaan amase uga dhaadhicinaysaan dadka dhaqankeenna horta dhaqankeenna dadka waxaan uga dhaadhicinaya horta fikirkan waddankeenna waa ku cusub yahay laakiin waddamada kale kuma cusba waayo adduunka imika waxa lagu wada joogaa waa jaambad quraala wax lagu wada cunaa meel quranna waa la wada joogaa caalamka waddamada carabta ayuu fikirkani ka caan yahay waddamada islaamka khaasatan kadib markii ay badatay jiimkii dadkii inay u baahdaan ama dumarkii ay u baahdaan inay jiim tagaan social mediaha lagaga socdo caafimaadkaaga aad ku controli karto haddaad macaan leedahay haddaad dhiikar leedahay meelahaad u baahan tahay markaa dumarkii waxay ku khasbanaadeen inay jiimtii ragga tagaan halkeenna way jirtaa ina logical way jirtaa boorama jiimamka qaar 70 qof ayaa itangareeya qaar 30 qof qaar laakiin dumarkaasi cidhiidhi ayay ku qabaan oo raggii ayay ka sugaan in raggu marka ka soo baxaan markaa annagu jiimkan qaabkan u wadana waxa weeye horta dumar baa gacanta ku haynaya membershipkeyguna wuxuu badan yahay waa dumar hawshan cidda iga caawisay ama researchkan xitaa fiidiyoya ka soo samaysay waa dumar iyaga xitaa iisoo ogaaday ama soo waraystay ogna xogta oo dhan iisoo gudbiyey marka iyagu waxay iga caawiyeen maadaama ay directly ay ula kulmayeen dumarkii marka waxaan ku kalsoonahay fikirkeyga inuu fikir suurtagal yahay oo xitaa diinteenana dhowraya waayo suurtagal imika kale boorama waa la iska sugaa jiimamka oo gabadhi dibaddaasi kugu sugaysaa waxay sugaysaa 1 hour baa laga siinaya maalinkii ama 2 hours ama 3 hours ayay ku leeyihin intaas way sugaysaa ninkiina uu sugaya in case laguma odhan karo qofkii albaabka taagnaa waa ardee ka dhaqaaq laguma odhan karo dajiintii u ciyaaraa oo rag buu yahay u qoranyay meesha waa qoranaya bu kohanaya adeere maxaad igu yeeraysaa halka daaqadan uu kasoo qaabisaya marka problem bay iyagii u arkaya gabadhiina dharkeegii ma dhigan kara soo dee dhar yaro fudud bayna ku ciyaarta doonaysaa kuma ciyaari karaso halkan daaqadu kasoo qaabisaya marka taasaan u kaliftay in case anu hadda halka profitka wax kaaga sheego profit horta anu las kuma jiri karayo taanan ugu jiri karin qalabkaygan ama qalabkan jiimta dhiganano qalabkan ragna u baahan dumarkuna u baahan laakiin inkasta anigu ku kalsoonayn in dumarku ay ku soo biiri doonaan ama membershipkaygu uu badan doono inay ta kaliya aan ka qancinayo waxa weeyaan haddii ay dhacdoba in case haddaan xitaa membershipka dumarka waayo weli profitkaygu sii joogaa oo rag baan u bedelan karaa qalabkaygu waan haystaa wamaadsan tahay mr saciid waxaan jawaabtaada kala dhex baxay qodobo muhiima oo ay ka mid tahay inaad market research aad samayseen baaritaan aad samayseen problem jirana dhibaato jirtana hadda aad waad tilmaantay oo odhanaysa inay banaanka dadbay ku sugayaan ama wiilashaa ku sugayaan dad intee leeg baad marka wareysateen jawaabaha kaaga soo baxay ama tiimkiina idinka soo baxayna boqolkiiba intee leeg baad isleedahay mashruucan uu guulaysan karaa horta boqolkiiba anu horta haadhay boqolkiiba boqol waan ku kalsoonay maadaama anu fikirka u keenay dumarkan tiimkayga ah iyagu researchkan ay sameeyeen video bay xitaa ka gaadhay inay kasoo sameeyaan oo xitaa ofisaday ugu tageen macalimiin jaamacadaha ee la dhigta oo kale ayay u tageen hooyooyin bay xitaa u tageen islaan hooyo ah oo leh beesubag bay leedahay markaa jiim yaro jaarkeeday tagtaa rabadaantii oo kale bay tusaale nooga soo qaaday rabadaantii waxay tirid waxaan ku leenahay meelaha wax 45 minute aan gaadhin ayaan tagnaa waxayna ku ciyaaraan 10 qof 10 qof dibadda maxaa ku sugaya rag baa ku sugaya habli yar yaraa waxay ku leedahay albaabka lagu gargaraacaya gow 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 dee soo bax marka gabadhii iyadoo dee dharkii iska dhigato imikuun dee yar stars clean barkii iyo orodkii iyo wax ku yar ciyaaraysa ayaa wax xariifalkan u joogaa oo daaqad kasoo qaabisaya marka iyagiina cidhiidhi bay ku noqotay inay dee meeshii meel u khaasa waxaan u arkaa inay fursad tahay dumarkeenana u tahay maadaama ay meel jiima ay iska helayaan oo iyagu khaas u leeyihiin xitaa magaca qura ayaa lagaaga leexanaya magaca meesha kugu qoran ayaa lagaaga leexan karaa oo gabdhaha ku qoran dee maxaad adir doonaysaa baa lagu odhanaya gabadhi meesha haysay isoo istaagaysa maxaad doonaysaa baa meesha taa iska dhaqaaqaya qofka marka Master Saciid fikradda in jiim loo sameeyo dumarka
waxaan arkaa inay tahay fikrad runtii fiican een hase yeeshee su'aasha research-kan si daba socda een ma eegteen dumarka hadda isticmaala jiimamka boorama intay leegihiin tir ahaan waa qodob taayis horta saddex jiim afar jiim baa jira boorama afarta jiim system-ka iga simi yihiin baa inay waqti yar oo kooban ay siiyaan dumarka inta way ka simi yihiin mid kale dheer waxa weeyaan in case of hygiene-ka nadaafada dumarku meel nadaafad leh aad buu jecel yihiin ma dadna share garan karno aniga maya su'aashi ku ekow imtee in leeg baa yimaada si aad u qiyaasto suuqu intu leegyahay imisa soo dalbado oo maad aragtaan dumar dul taagtaagan oo leena qora oo meel loo leeyahay qodobka waa qodob fiican horta jiimamka way ku qaybsan yihiin dumarku jiimta star jiim waxa ciyaaro 20 qof jiimta clay jiim waxa ciyaari jiray tiro ana ilaa 20 gaadhay sayada laftirkeega laakiin hadda qalabkeega ayaa gaboobay oo waxba dambi bedel kuma sameeyaan aad bay tiradoodu u yaraatay imika ilaa 10 qof waqtigiina ku adkaaday way ku yaraatay jiimta hadda cusub ee FGM la yiraahdo oo hadda ku soo biirtay suuqa iyadu tiri gaadhay 70 qof ayaa atan gareeyay waqtigana waxoogaa way ku dhiyeen ilaa waxay ka dhigeen 2 saac casarkii ilaa aduu duurkii marka laga soo gudbay ilaa 2 ilaa iyo waxay uga dhigeen casarkii inay iska ciyaaraan ayay uga dhigeen still hadana barrier-ki uu jiraa oo haysta dhibaatadii oo dalbaabkii ana wali wala taagan yahay oo ragii inuu ka sugeeyay way su'aasha kale ku weydiinay waxay tahay halka waxa ku qoran 5 qof baa wadale een business kuna waa business yar aad u yar oo lacagta soo galeysa aad ay u yar tahay sidee baa 5 qof oo business kan u qaadi karaya qodobka labaad waxa weeyaan risk management-ka kuma idaan darin yaani sidaad su'aasha horta dhageyso ma su'aashan ku weydiinayo horta dhageyso een dadkan meesha wada leh sidee khilaaf uga badbaadayaan ama agreement iyo heshiis ha noqoto ama qaabka tusaalahan haday isqabsadaan ay u xalinayaan mushaakilaadkooda waayo meesha qof kaliya leeyahay iyo meesha ay 10 qof leeyihiin aad bay kala duwan tahay marka sidee baad uga faa'iideysaan idinka oo dad fara badan iyo sideed u maamulaysaan idinka oo dad fara badan taas waxaan ku xalinay inaannu horta sanadka ugu horeeya wax dhifirin aanu sameyn taan ku heshiinay weeyaan maadaama ganacsigaaga ganacsi kooban yahay una u baahan yahay muddo uu isku soo kabo muddadaas isku soo kabayo ama yeeriska isku soo kabayo inaannu horta wax anagu aan dhifirin aanu qaybsan wixii ka soo baxana aanu dib u gelin doono ama additional capital ay u noqon doonto ganacsigeega suu u balaado extension-kan ama horta anagu waxaan change baan u soconaa not for profit wixii agas bas naga baxay 3 months ka hore waa wax xadidan yihiin oo waa saddexda hore markay naga baxaan wax agas bas xitaa waxaan doonaa saddexda bilood hore in waxba naga bixin oo ganacsiga aan waxba ka bixin wixii soo baxa ama revenue-ga noo soo baxana aanu dib u gelinno ganacsigeega kor ugu soo qaado aad baa maasatiin 10 daqiiqo gudub u dhayn een Cabdiraxmaan waxa jada Saciid Saciid waxa weelay qiimeyn hore oo ahayd xubnaha gudida Cabdi Saare Xuseen 25 ee Ismaaciil Maadna 4 een Cabdiraxmaan Buraale Xuseen 15 marka la waxa jaalay gudidu hadii istifaaca oo istifaacada waxa lagu darayo in xubnaha gudiga ku celiyo waxa ugu darayaan Cabdi Saar واحد من التاسعين انه قاعد تفاعل حتى السوشيال واحد صادق كان هو بزنس وكنت هذه حتى الرومان هي كان سوشيال صح هذا الذي سواء ترينا ان البروف اد اورينت هو حين يقول لي تشينج تو السوشيال اللي سمعها فكان الفكر فيغا ايمنتي او وقت ثاني وات هاي اسماعيل ان waa kaga duwanahay saaxiibkii qodobkaas anigu doodiisii iyo macluumaadkoodii siiyay dib bay ii qancisay aniga wuxuu u muuqdaa Mr. Saciid iyo teamkiisu inay baaritaan rasmi ah sameeyeen mushkilad rasmi ah ayayna soo hordhigeen xalkeedina ma isbacayay soo saareen tirada wuxuu tiriyay inta la tartamayaasha suuqa joogta calaa xabad saacadaha shaqeeyaan buu inoo sheegay calaa xabad dadka ka membarka ah ee hadda ku jira qaarkood ayuu tilmaamay saacadaha shaqeeyaan buu tilmaamay customer-ka dumarka noqonaya ay siinayaan kalsooni waxay siinaysaa taasi ah inay homework-ooga aad ay u soo sameeyeen
anoo taa ku qanacsana tiradii aan marka hore siiyo afartanka ahayd waxaan ka kordhinayaayo toban baan ku darayaa kontan baana ka dhigayaa aad waa mahadsan tahay cabdiraxmaan buraale oo isagu markii hore bixiyay 15 cabdiraxmaan maxaa kaaga soo baxay isdifaaca shaciid iyo barnaamijkiisa sida uga hawlgalay horta runtii fikradda aad bay u fiican tahay sidaan horeba sheegay laakiin suurtagelinteeda waxaad moodaa hadalkii ku jirtay saciidna inay lagu yidhi gruub la'aanteed lama samayn karayo oo aanay u eegin qaab business laakiin proposalkan unay aad ugu salaysnayd iyo heliddiisa marka taas waxa shaki weyn iga hayaa shan qof oo tiim yar wada leh oo dhallinyaro ah oo aan sharci iyo nidaam iyo barnaamijka lahayn sida ay maaragtay ugu saban karayaan marka waxaan iyo inaanay u caddayn siday lacag uga samaynayaan oo maaragtay runtii profitability-ga iyo qodobka maaragtay aadka u muhiimka marka business laga hadlayo waxaan marka aanu ka jaray 15 maan ka dhigay waa tahay aad baa u mahadsantahay xubnaha guddiga siciid adna aad baan kugu mahadnaqaynaa waxaan u gudbi doonaa siciid oo aad baan ku soo dhoweynaynaa saabka waa wajigii saddexaad ee barnaamijka tartanka halabuurka ganacsiga waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa daawadayaasha barnaamijka ka soo qayb qaatay oo habeenkan caawana la samray waqti dheer ayna siiyaan barnaamijka intay kala baxayeen tartamayaashu sidoo kale waxaan u mahadnaqaynaa xubnaha guddiga iyaguna runtii kaalin mugle ka qaatay waxa weeyaan Muna Cali waxaan ka socdaa jaamacadda Nairobi University waxaan kaga qayb galayaa mashruuc magaciisu yahay Nutrition Consultancy Center xarunta kala talinta nafaqada xaruntan ayaa waxay tahay xarun loogu talagalay inay dadka kala taliso nafaqada oo ah dadkaas oo ay ka caawisay dadka ay ka haystaan caqabada dhanka cuntada ah sida ay u gaarsiin lahaayeen uguna ilaalin lahaayeen caafimaadkooda halka ugu sareysa iyadoo la siinayo adeegyo la goyn karo tayana leh barnaamijka waxaan kaga qayb galayaa fikradda ganacsiga waxaa la yiraahdaa doh haween fashion dress ama fashion design waxa weeyaan ganacsiga fikraddan waxa weeyaan fikrad ka turjumaysa ama ku fadhida tolida iyo qaabeynta nashqadeynta iyo weliba habeynta dhar u gaara hablaha jaamacaduhu dhigta iyo dharka u gaarka ah qalinjibinta ay habluhu ku qalinjibiyaan shirkadeedu waxay waa shirkad waxay waa natural solar energy yaan anagu markaa adeegsanayna cadceedii ayaanu isticmaalnaa iyo instrument aan keenayna dalkii yoolkaanu kaleena waxa weeyaan in adaba higisigeen waxa weeyaan inaanu helno tamar jaban shirkadan waxay ku adeegi doontaa adeegyada vegetables-ka ay dadka ugu gudbin doontaa si online ayay ugu gudbin doontaa sidoo kale shirkadan waxay caawinaysaa dadka shaqeeya institutionada kala duwan ka shaqeeya ama government ha noqoto ama dowlad ha noqoto ama hay'adaha kala duwan ha noqoto qorshaygan ganacsiyan hadda wata waxa weeyaan BG Fitness waxa weeyaan xarun jimicsi ama xarun gym saa taqaanaan waxayna u khaas tahay dumarka marka fikirkan ujeedooyinkii ugu dhaliyay waxa weeyaan ama ujeedooyinkii ugu dhaliyay aniga tiimkayga marka aanu tiim baan matalayaa dumar aan ku wada jirno ujeedooyinka sidaan halkan ku xusan kadib markaan ogaanay dumarka ku nool gobolka awdal inay ku soo badanayaan dumarka jiimka ciyaara oo jiimka ciyaara waxaan kaloon ogaanay in jiimamka ka jira aanay jirin jiim u khaas ah dumarka oo ay dumarku ku ciyaaraan aanay jirin hortiina waxa taagan dhammaanba 5 xubnood ee barnaamijka ka soo qaybshay labadii wareeg ee hore ee lagu qiimeeyay oo mid walba haysto qiimo total ah xubnaha guddiga ee wali waxaan jeclaynaa in la wadaago tartamayaasha barnaamijka inaanu wali halka qiimeynta aan ku dhamaanin waxaad geli doontaa qiimeyntii saddexaad ee waxa si furan idinkoo is hortaagan aad u doodi doontaa qof walba u difaaci doonaa barnaamijkiisu waxyaabaha ku fiican yahay iyo waxyaabaha kaga fiican yahay barnaamijyada kale caawa la tartamaya waxaad soo bandhigi doontaa dheelaha aad u hayso ama meelaha uu ka liitaan barnaamijyada kale kula tartamaya ee barnaamijkaagu kaga horumari doono ama barnaamijkaagu kaga wanaagsan yahay barnaamijyada kale oo ay tahay in barnaamijkaaga lagu qiimeeyo oo ku qanciso guddiga hortaada fadhiya in barnaamijkaagu ka fiican yahay barnaamijyada kale waxaan ka bilaabi doonaa Siciid oo dhinaca bidixda ugu xiga Siciid bulshada waxaad la wadaagtaa barnaamijkii aad soo bandhigtay ahaa
fitness team ka fitness kiya oo dhinaca caafimaadka ka hadlaya waxyaabo kaga fiican barnaamijyada kale afarta garabkaaga taagan iyo waxyaabo ku wada ay ku liitaan salaam alaykum horta hadaan ku horeeyo waxyaabo aanu kaga fiicanahay asxaabteedan ila tartamaysa waxa weeyaan horta waxaan haya the accurate anay information key ku saabsanaa anay research kaygana sameeyaa ama ganacsigaygana doonayna sameeyo waxaan hubaa bear item waxaan wixii ga galay skill no aan u leeyahay gym in badan ayaan ku soo jiray wax walba oo la iga weydiiyana khibrad ayaan u leeyahay waan isku kalsoonahay ganacsigana soo profitable u yahay waan hubaa oo waataa isiin hal minuut baa haystaa haddu dhalaysa kuwa kale asxaabteeda kale waxaan ku dhaliilay wax kale maaha accountingka ama qaabka xisaabeedka ay u soo dejisteen ayay xogaa liita oo buura researchkooga ay soo sameeyeen xogaa waa imagination laakiin wax hataa estimationka u dhow ama proforma income statement inay ka sameeyeen ma hubo mana ilaahay inay sameeyeen farxad maxaa barnaamijka uu ku fiican barnaamijka kale saaxiibada garbaha ay tahay yaa dad kale soo bandhigtay bismillaahir rahmaanir rahiim barnaamijkayga horta wuxuu kaga fiican yahay barnaamijyada kale ee ardayda saaxiibtay soo bandhigeen barnaamijkayga horta marka hore wuxuu waxtar u leeyahay dadka danyarta ah aan awoodin inay leer isticmaalaan anoo waxaan technical online nahay oo waliba insha Allah aan ugu gelin doono waliba 5 years garantii waxaan u yahay marka insha Allah waxaan barnaamijkayga kaga wanaagsan yahay in aan inay helayaan tamar si fudud ay u helayaan LED si fudud loo galinayo waliba aan qaab ishagaan culus aan loo isticmaalin maxaa ku dhalinaysaa barnaamijyadooda wax dhalin looma hayo barnaamijyadooda waa fiicnaayeen haa waa tahay ee wuxuu ku soo dhaweynayaa hoodo oo ka soo hortay jaamacadda halkaas oo ku tartamaysa khudaarta hoodo barnaamijyadu wuxuu kaga fiican yahay barnaamijyada kale ardayda kale soo bandhigay barnaamijkayga horta faaris wuxuu kaga fiican yahay waa unique waxa hore u sii jiray maaha intoodan oo dhan uu hore u sii jiray live energy uu jiray fitness uu jiray dawaarku uu jiray consultant mid baa jiray waxa kale oo kaga fiican yahay inuu opportunity baan haystaa opportunity baan haystaa waxa weeyaan inaan anuu beertay aan haysto oo beeranayo halka opportunity baan ku haystaa experience na waan u leeyahay waa tahay yahooda wax iina ama dhaliil ma haysaa barnaamijyada soo bandhigeen ardayda kale oo halkan ka muuqda may wax dhaliil uma hayn waa tahay waxa kula cali cabdallaah ka socota jaamacadda aadan kuna barnaamijka nutrition ama nafaqeynta la talinta nafaqeynta oo soo bandhigtay dadweynaha la wadaagtay weli waxa ku waaday guddi inay qiimeeyaan maxaad ku difaacaysaa barnaamijka soo kaga fiican barnaamijyada kale waxa kaga fiican yahay waxa weeyaan barnaamij ay hirgelintiisu fudud tahay mashruuc waxa weeyaan in la bilaabo aanay hawl badan u baahnayn laakiin saameyntiisu ay sii jirayso lagana arkayo bulshada isbeddelka uu keenayo iyadoo aanu wax dhibaato badan qofkii markuu bilaabayo ma face gareynin laakiin si saameyntiisina haddana way badan tahay ma jiraa wax iina ama dhaliilood ka sheegi soo qaabkay barnaamijyadu soo bandhigeen ardayda kale rajac maxamed waxaa ka socda jaamacadda burca ee gobolka togdheer waxay ku tartantay barnaamijka dookh haween oo ah goob dowaro dookh haween oo ugu talagashay inay ka qayb qaato barnaamijka tartanka rajac maxaad barnaamijka ku difaacaysaa barnaamijyada kale kaga horumar karaa ma imikan xaawa kugu guuleysan karaa wuxuu kaga duwan yahay barnaamijkaygu marka hore fiilkayga ayaa ah business oo waxaan aqoon u leeyahay businesska waan dhigtay sidoo kale experience baan u leeyahay waan ka shaqeeyay skillka dawaarka iyo farsamadana waan leeyahay intaas oo dhan marka laga yimaado waxaan strength badan ku leeyahay market aad u weyn baan haystaa oo aan ka faa'iideysan karo oo aan kaga faa'iideysan karo fursadaha ma jirto wax dhaliil aan ka sheegayo dhalinyarada ila tartantay laakiin waxaan sheegayaa inuu aanu ahayn ganacsigaygu ganacsi waqti dheer qaadanaya in la aasaaso sidoo kalena aan waqti ku eekeyne socon karaayo oo aan roobo kale u xirmaynin ama qoraxdu maqnaatay u maqnaan karay laakiin wax iina ama dhaliilood u hayso barnaamijyadii ardayda kale ma jirto maay maay waan wada ambalyanay waxaan aad iyo aad u dhiirigelinaa dhammaanba kasoo qayb qaateyasha barnaamijka garabkayga taagan iyo dadka kale iyo sida tooska ah loola daawanayo barnaamijka iyo waqti badan inay siiyeen barnaamijka habeenkan caawa fursad inoo siiyaan waxaan jeclahay inaan kula caawino bisha Bakistan ee Ramadaanta dadweynaha tiro badan ee ku sugan guryaha iyo goobaha kale inay nala daawadaan barnaamijka waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa bangiga caalamiga ee Premier Bank oo barnaamijka maalgeliyey oo ah sanadkii labaad si toos ah u maalgeliyo waxa kale oo mahadnaqaynaa warbaahinta barnaamijka tabin doonta iyaguna bulshada gaarsiin doonta sidoo kale waxaan si gaar ah ugu mahadnaqaynaa halabuurka barnaamijkan iyo muhiindiska barnaamijkan oo ahaa Professor Mubaarak Ibrahim Maar gudoomiyaha jaamacadda Badar oo ah madaxa barnaamijkan intoo socdo ama gudoomiyaha barnaamijkan wadi doona
shir kooban bay guddi duulan doontaa dib ay yar aanan la sheeg garada kadibna dadweynaha ku soo noqon doona waqtina sasha kadib kusoo bremial banka waxaan ka caawiyaa walaal waxaan u baahanahay inaad ii furto account gaar ah mastercard ii raaci fadlan okay walaal waan ku furayaa waxa kale oo u baahanahay account ganacsi waxa kale oo u baahanahay mobile banking iyo internet banking ganacsigayga waxaan u rabaa POS fadlan buuxi foomkan wal ma heli karaa maalgelin ganacsi ma heli karaa maalgelin shaqsi oo lacagta waxaan rabaa inaad ii dhigto account-kayga bangiga caalamiga ah ee Premier Bank waxa uu ku hayaa account shaqsi ah mid ganacsi adeega mobile banking iyo adeega internet banking POS maalgelinta lacagaha dibadda loo diro iyo waxyaabo kale oo badan ku soo dhawoow mudan waxaan doonayaa talabaad ninkaas dalbaday oo dhan in la qabto hadaba ha moogaanina booqo xarunta kugu dhow kana furo account hadda waa tahay aad iyo aad dad maashantiin waxaan taaganahay wareegii saddexaad ama wajigi saddexaad ku kala baxay tartamayaasha hortiina taagan oo ka kala socday shan jaamacado ka mid ah jaamacadaha si waaweyn soo sheegnay waa barnaamijkii tartanka abuurka ganacsiga ee ardayda jaamacadda Soomaaliland oo si toos ah u maalgelinaya bangiga caalamiga Premier Bank waxaan jeclahay in bulshadaasi horumar isaan ugu sheego ama aan ugu iftiimiyo natiijada ii hore ee la soo qiimeeyay ee hordhac ahayd iyadoo guddiga go'aanka u dambeysay ay gaari doonto markay dhageysatay doodii ka dhacday ardayda dhexdooda iyo qof walba wuxuu ku difaacay barnaamijkiisa iyo xabiib dhalisha uu sheegay ama intii uu ku arkay barnaamijyada kale ee asxaabtu shaahaysay waxaan ka bilaabi doonaa najax oo dhinacayga taagan oo ka socotay gobolka Togdheer gaar ahaan magaalada Burco barnaamijka Doog Haween waxay ku guuleysatay inay hesho wareegii labaad ee hore marka labada wareegii hore la isku daro 400 Siciid Maxamed Cali oo ah ardayga xagga shawxiga dhinaca bidixda oo isaguna ka qayb qaaday tartanka barnaamijka G Fitness waxa uu helay 420 Farhan Cabdullaah Cumar oo isaguna ah ardayga Siciid ku xiga oo isaguna ku tartamay barnaamijka Dankab Energy waxa uu helay 95 Muna Cali Cabdullaah oo ka socotay jaamacadda Aadnaadan oo ku tartamay iyaduna Nutrition Consultancy oo ah la talinta dhinaca nafaqeynta oo iyaduna ardayda dhinaca bidixiga haysta waxay heshay 196 dhibcood. Hooda Cabdi Maxamed oo iyadu ku tartamay khudrad samee vegetable oo ah dhinaca khudaarta iyo ganacsiga la xiriira oo ka socotay jaamacadda Hargeysa waxay heshay 120 iyaduna saacadda la tumo. Waxaan ku dhawaaqi doonaa hadaba markay inta ka imaadna labadii wareegii hore wareegii saddexaad badalkiisayna halkan isku difaaceen dadka tartamayaasha barnaamijku gudida ayaa qaadan doonto ka ku dambeeyay shir gaar ah oo shireen kadibna waxa soo saari doonaan maxsuulka natiijada tartamaha guuleystay ee kan caawa waxaan si toos ah u wareejinayaa xubnaha gudiga waxa dhinacayga soo haysta najax waxaan weydiin doonaa markii najax is difaacday isla markaasina waxaan sheegtay najax waxa iyana ama dhalaanay u haynin ardaydi kale la tartamaysay Cabdi Yusufar najax barnaamijkeeda markii uu dambeysay wareega saddexaad maxay iska bedelay maxaad haysaa waa tahay Ismaaciil Meecaad maxaad najax u haysaa khibradda iyo qodobo badan oo inagu qanacsan darteed waxaan najax ugu daray 10 dhibcood waxaan ku wareejinayaa Cabdiraxmaan Buraale Cabdiraxmaan Najax markaad aragto sidii ay u difaacday barnaamijkii markii uu dambeeyay maxaad ku dhinsaado runtii si fiican bay soo difaacday warajaga iyo mashruuca ay wadatay iyo khibradda ay u leedahay inaad baa u fiicnayd waxaan ugu daray 10 halkay 10 markii hore ka ah aad iyo aad u mahadsan tahay natiijada si guud baan u sheegi doonaa waxaan ku xishin doonaa Siciid oo ah ardayga dhinaca ugu sheegay wixiga oo ku tartamay isaguna barnaamijka gymka fitnesska Cabdi Yusufar markaad aragtay wareegii saddexaad Siciid uu difaacay barnaamijkiisa maxaad ku soo kordhinaysaa anigu shan qofba kastoo heleena marka dambe wada sheego qofka waxaan sidii si uu ku dhinay qiimeynta waayo laba jeer bankii waa tahay Ismaaciil Maxad Siciid maxaad ku daraysaa
markii hore ayaan ku daray, waxaan ku daray markii intii aan kota kii aan ku adkaystay iriba ku adkaysanay. Waa tahay Cabdiraxmaan Buraale, Saciid waxbaan ka jaray, waqti yar buu haystay. Waxa aad u fiicnayd inuu difaaco fikraddiisa, wuxuu ku mashquulay dhaliyasha dadka kale. Boqolkiiba 54 buu ahaa, 5 baan ka jaray, 4 baan ka dhigay. Waa tahay. Waxaan u gudbi doonaa tartamayii saddexaad oo isaguna Farhaan Cabdilaahi Cumar uu ku tartamayay Dankaab Energy Refrigeration oo ka socda jaamacadda Rift Valley. Cabdi Yuusuf Aar. Waxba kuma darin, waxna kama dhimin. Ismaaciil. Ana waxba kama bedelin. Ismaaciil waxba kuma darin, waxna kama dhimin. Cabdiraxmaan. Waxba kama bedelin. Sidoo kale Cabdiraxmaan waxba kuma darin, waxna kama dhimin. Waxaan u gudbi doonaa Muna Cali Cabdallah oo ka socda jaamacadda Aadnaadan oo nutritionka la tali ku saabsan dhinaca nafaqeynta ka hadlaysay. Cabdi Yuusuf Aar. Waa tahay. Ismaaciil. Muna dib baan u eegay faylkeedii iyo su'aalihii dambe iyo istifaacii dambe qaabkii waxoogaa dib baan waxooga dhimay 10 dhibcood baana ka dhimay. Waa tahay. Ismaaciil, wareegii saddexaad maxaad mulo ku kordhinaysaa? Cabdiraxmaan. Aniga wareegii saddexaad 5 baan ka dhimay. Waayo si fiican isma difaacin markii dambe si fiican uma difaacin barnaamijka. Waa tahay. Waxa ugu dambeysa waa Hoode Cabdi Maxamed oo ka socota jaamacadda Hargeysa oo ku tartamaysa khudradsame Green Vegetable. Cabdi Yuusuf Aar waxa uu sheegay 3 xubnood oo waxba uu ku dhimin. Ismaaciil adigu. Hoode samahayn. Hoodo konton bay marka hore aan qoray bay ahayd 5 baan ka dhimay hadda 54. Waa tahay. Cabdiraxmaan Buraale. Waxba kama bedelin. Hoodo waxba kama bedelin, waxna kuma darin. Waxna kuma darin, waxna kama jarin. Waa tahay. Waxaan eegi doonaa dib baan ugu noqon doonaa kombiyuutarka iyo isugeynta tiradii u dambeysay ama wareegii u dambeeyay natiijada halkan ka soo baxday xubnaha guddiga oo qaarna wax ugu dareen, qaarna waxay ka dhimeen, halka qaar kalena waxna ku darin, waxnaana ka dhimin. Waxaan eegi doonaa maxsuulka natiijada iyo guuleystaha barnaamijkan inay kombiyuutarka ka soo saarno. Waa tahay daawadeyaal, waxaan si toos ah u soo gudagelinaa barnaamijkeena oo wareegii saddexaad u dhammaaday, isla markaasina qiimeyntii u dambeysay ayaan halka kaga dhawaaqi doonaa. Kahorsaynteena ku dhawaaqin, waxaan jeclahay in kelmado kooban aan siiyo xubnaha guddiga ay kula hadli doonaan tartamayaasha. Waa tahay. Maxaad soo gudbinaysaa fariin message-ka? aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay in tartankan oo kale loo qabto dhalinyarada jaamacadaha way naga nasiib badan waqtiyadeedii anagu maanaan heli jirin in fikradana lagu tartansiiyo lacagta intan leegna lagu maalgeliyo. Markaa runtii waa fikir fiican. Waxaan uga mahadnaqayaa bankiga Premier Bank iyo jaamacadda Badar oo hormoodkoodii nala fadhiyo Mubaarak Aar. Runtii waa fikir aad iyo aad u fiican, una baahan in la dhiirigeliyo dhalinyarada halkan taagan. Kolle cidub baa soo bixi lahayd. Annaga Ilaahay wuxuu nagu ogyahay inaanu sidii aan u arkaynay cadaaladda iyo xaqa unaanu runtii ka qiimeynaynay. Waad arkayseenoodee qofba meel buu ku dhufanayay, qofba dhinacan galbu iska taagayay. Markaa cidun baa kolley soo baxaysa, ciddaa caawa soo baxdayna ma noqonayso. Kolley cidda finali u soo baxday tartamayaal kale ayuu la sii tartamayaa. Waxaa laga yaabaa finalka inuu gaadho un qof ama caawa guuleystay ama kuwa habeen kale guuleystay. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waana runtii fikrad u baahan dhiirigelin iyo horumarin. Haddaanu anagu nahay ganacsatadana, waxaan isku dayi doonaa inaanu barnaamijyo laftarkeeda kuwan la mid ah aanu annaga laftarkeegu dhiirigelino oo tartamada noocan oo kalaa ka qayb qaadano. Waqtiyadii aan anagu ganacsiga bilaabayno runtii may jirin fursadahan ama may jirin fahamka intan leeg. Rafaad badan bay dadku soo mareen. Markaa keliya maaha inaad lacagta hesho, muhiimku maaha inaad lacagta hesho, muhiimku waxa weeyaan fikraddan inaad ka midha dhaliso oo ay kaa go'naato inaad meel mariso si dadka iyo adiguba aad uga faa'iidaysataan, adiguna aad u aragto quruxda berri wixii aad fakar keentay ama hamigaagu ahaa oo hirgalay. Markaa aad iyo aad baan idin salaamayaa. Saaxiibaday baan kusoo dhaweynay. Mahadsantahay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Sidaas oo kale aniguna aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo barnaamijkan. Ciddii soo qaban qaabisay oo ugu horreeyo saaxiibkay Mubaarak jaamacadda Badar,
iyo bankiga sponsor gareeya Premier Bankna waan mahadcelinayaa. Dhalinyarta wiilasha iyo gabdhaha leh ee kasoo qayb galay barnaamijkan, waxaan oran lahaa horta waxaad garaacaysaan albaabkii samaynta ganacsi. Ganacsi marka la sameynayana dabeecaddiisa ka mid tahay in albaabo badan aad garaacdo oo ina durbadiiba isfurin automatic ma ahan, waa manual weeyo, kolbo aad furaysaa u xidhmaya, aad furaysaa u xidhmaya. Laakiin inaad horta aad karkariso fikraddii, ood bisleyso, ood adoo isku qaba inaad dhinacyo badan ka bisleyso, aad caawa timaado. Laakiin ay durbad daldaloolo iyo daldaloolo kale kuu soo baxaanay lafteeda barasho, lafteeda learning process baynu ku jirnaa. Marka qofka caawa la magacaabo maahine, intiina kalena macnaheegu ma ahan waxaad wadaana qiimo male macnaheegu ma ahan. In fact, qiimeynta saxda idinkaa isku samayn kara. Waxaanad ku qiimeyn kartaa waxaa weeye markaad bartaa ka baxdo wixii aad wadima waxaad bannaanka dhigaysaa hadda kadib, mise waxaa weeye waxaad aaminsan tahay boqolkiiba boqol oo hadba waxaad ka saxaysa intood ka sii saxdood, ka sii jaftood, ka sii qurxiso, aad sii wadaysood intaasoo albaaboo kale aad garaaci doonto. Waxaan kusoo gabagabayn lahaa walaalayaal, dadaal baad ku jirtaan. Waxaan rajaynayaa horumarkan hadda la joogo oo in afkaarta noocana la dhiirigeliyo stageka ku xigaana una iman doono oo mid waddamo kale ka jira ah, kaasoo ah in xagga aan caawa anagu guddi ahaan anagu dambeyn go'aan ka gaadhayno cidda 10,000 qaadanaysa in imaan doonto ganacsato miiskan oo kale soo fariisata oo go'aan ka gaadha lacagtooda inaydan ku maalgeliyaan. Oona keliya waan marinayna ahayne budgetkii businesska dhan lagu bilaabi lahaa aan gaari doono stage ganacsadii bixin lahayd bay sidayadaasoo kale ay miiska soo fariisan doonto insha allahu tacaala. Waa mahadsantihiin dadaalkan xaggaas ka sii wada inaad roran lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullah. Wal waxaan ku dari lahaa keliya dhalinyarada runtii fikradaha quruxda badan ee aadka looga soo shaqeeyay halkan la timi, waxaan ku sii dhiiri gelinayaa sida horeba loo sheegay wada qof walba fikraddaas yaanay noqonin fikrad aad Premier Bank doonaysa inaad lacag kaga qaadato, fikrad aad aaminsan tahay oo doonaysa inaad ku shaqeyso ha noqoto. Midda labaad, sida dabeecadda tartanku tahay kulliba marka la yidhaaho waa la tartamayaa, qofku labadaba uu kusoo talagalaa inaad caawa ku guul daraysatana kama dhigayso mashruucaagu inuu fashilmay. Waxaa laga yaabaa maalin maalmaha ka mid ah inaanu aragno mashruucaagu guulaystay oo qurux badan oo barakoobay. Ilaahay idinkiina waxaan ka rajaynayaa dhammaantiin mashaariicdiinnu inaad cid kale ay idinla maalgeliso ama aad kula shuraakowdaan ama aad maaragtay u raadisaan ama faamiliga ha noqoto ama asxaab ama cid kale oo maaragtay idin maalgelin karta. Laakiin fikradaha bisleeya qurxiya had iyo goor marka business laga hadlayo waxaa ugu muhiimsan profitability-ga iyo macaash inuu samayn karo iyo baahi bulsheed inuu dabooli karo. Marka baahidii uu daboolayay iyo adigoo ka macaashaya labada haddaad isla weydo mushkilad baa businesskaaga ku imanaysa. Waxaan runtii aada ugu mahadnaqayaa Mubaarak iyo jaamacadda Badar oo barnaamijka qabanqaabiyey iyo bankiga Premier Bank oo maalgeliyey, shirkadaha kale ee waaweyn dhexe ee adduunka haya. Waxaan ku dhiirigelin lahaa inay barnaamijyadan iyo kuwa lamida iyo kuwa ka qurux badanba ay sameeyaan. Premier Bankna waxaan leeyahay insha allahu sanadka sanadkiisa ka kordhiya khasaare maaha, ugu yaraan qof baad ku soo daraysaan bulshada businesska oo isaguna dad sii shaqaalaysiinaya oo laga yaabo arday badan ama dhalinyar badanina inay ku sii dayato. Marka waxaan leeyahay role models baa tihiin, geesiyaal baa tihiin, habliye inamaba waad dhiirateen, si fiican baad u soo bandhigteen, halkaa ka sii wada, ha niyad jabina. Qofka maanta lagu dhawaaqana u haneeya oo u baariga oo maaragtay niyadda uga duceeya dhammaanba xubnaha guddigaa madasha ku sugnaa. Waxaan filayaa in kulay kelmadaha ay u jeediyeen tartamayaasha ay si fiican maskaxdooda ugu dhaadhacday. Waxaan jeclaa inaan saxo xubnaha guddiga laftigooda fikirka barnaamijka halabuurkiisa. Waxaa iskalaha Profeshan Mubaarak Ibraahim Aar oo isagoo ah guddoomiyaha jaamacadda Badar balse ah macalin guud oo u dhexeeya jaamacadaha oo runtii barnaamijka macalinka T V-ga bulshada reer Shabeellaha qaybo badan u gudbiya telefishinada kale laftigooda, fursada waxbarasho ka siiya ardayda reer Soomaaliland. Jaamacadda Badarna waxay ka mid tahay tartamayaasha barnaamijka, balse Mubaarak waxa weeye waa halabuurka barnaamijka. Waxaan u dhexeeyay dhammaanba jaamacadaha dalka. Waxaan si toos u gudageli doonaa barnaamijka barnaamijkii kala duwanaa halkan ardayda ku soo bandhigtay. Waxaa ugu horeeya tirooyinkii guud ee ardaydaasa kala heleen natiijadoodii
si guud aan u wada dulmari doonaa oo magaca horeeya waa Green Vegetable dot oo ay soo bandhigtay ardayd hoodo waxay ku guuleysatay 115 ba heshay 115 totalka saar walaal ardayda ku xigta ayaa neegi doona waa BG Fitness oo ha Siciid oo ha tartama arday ha gasho xiga waxa walaasna 115 dankab energy oo iyadana ku tartamayay farxaan oo isna arday kale ku sii xiga oo ka shaqday jaamacadda Rift Valley magaalada Hargeysa waxa walaay 95 Nutrition Consultants waa la talinta barnaamijka nafaqeynta oo ahayd ardayad hodo shanay muna waxay heshay 104 dibad waxa ku soo xigtaa doo haween oo ah ardayda ka shaqeeyay gobolka Togdheer garaana magaalada Burco waxay heshay 106 dibad taas waxa ku dhan tiradii guud ee halkan aanu ka soo bandhigaynaa iyo qiimaynta kala duwanaada helaan waxa jaalay si gaar ah soo bandhigno saaxiibkana aan tuno in loo wadaagno farxadda ardaydu ku guuleysatay wajiga hore ee tartanka habeenkan caawa oo shirta jaamacadda ku tartamayeen waxay noqon doontaa waa ardayad waxa weeye waa inta soo waa najax oo ka shaqeeyay jaamacadda Burco ee gobolka Togdheer oo ku guuleysatay 106 ardaydaas waxay ku guuleysatay tartankii ahaa mashruuca fikirka hal abuurka doo haween oo ay ku soo bandhigayseen ku sameeyso dhar tayo leh oo haweenka xidhan gaar ahaan ardayda ku jirta jaamacadaha hablaha u badan iyo sidoo kale ardaydu waqtiga galo jibinayaan ardayda hablaha iyo hablaha kale ee reer Soomaaliland hoodo ku hambalay najax ku hambalay inana waxaan jeclay mikrofoonka inaan ka soo bilaabo Siciid oo dhinaca bidix ugu xiga dareenkiisa iyo fikirkiisa bulshada la wadaago hadda dareenkaygu markii horeba saan ku soo talagalay wax iskama bedelin 50-50 baa oo waan ku soo talagalay inaan guuleysto inaan guul dareystaba walaashayna waan u hambalaynayaa waxaan rajaynayaa xitaa inaan finalka ku guuleysato bismillaahir rahmaanir rahiim markii hore waan ku soo talagalay inaan guuleysto ambaan guul dareysto maadaama maanta ay soo baxday walaashay najax hambalyaan la yahay hambalyo waa walaashay kale balaya kulayaha balaya ku guuleysay ilaa finalka insha Allah oo waxa waxaan aad ugu mahadcelinayaa guddidii soo qalan qaabisay barnaamijkan iyo guddidii kala saarisay ee panelka aad ugu mahadcelinayaa waxaad kaloon markii hore ugu soo talagalay guul iyo guldaro way noo dhaxaysay kubad bay ahayd waxaan aad ugu faraxsanahay inay walaashay ku guuleysataan baydba ku guuleysan lahaa baan ugu ku guuleysan lahaa waxaan leeyahay congratulations halkaan ka soo baan leeyshaan waa tahay waxaan dareenkeeda weydiin doonaa ardayda ku guuleysatay najax oo soo bandhigay barnaamijka doo haween inuu dareenkeeda idinka wadaagto bulshada iyo sidaa u hanayeen walaalahaydi kale barnaamijka kula tartamayay bismillaahirrahmaanirrahiim dhammaan dhalinyarada waan ku amaanaya faatifikadii wanaagsanaa ay soo bandhigeen iyagana waan wada hambalyeenayaa iskuday wuxuu ka mid yahay guusha qaybta midoobayaan aniguna inaan caawa soo baxay macnaheedu maaha inaan finalka taaganahay inaan guusha siiyey waxaan filayaa in tiimam adag oo dambe suwaashili doono insha allah caawaba waxyaabo badan oo layga saxay baa jira waxaan rajaynayaa inaan si wanaagsan soo diyaar garoobo aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaanba waxaan u mahadnaqnaa hawlwadanadii iyo guddidii halka fadhiiday oo ugu horeeyo professor mubaarig ibraahim ahr cabdi yuusufar ismaaciil meecaad iyo cabdiramaan buraale oo ah xubnaha guddiga qiimeynaysay waxaa kaloo u mahadnaqnaa bagiga caalamiga ee premier mark oo barnaamijka si toos ah u sponsorgalay isla markaasina sanadkii labaad si joogtaa u wada barnaamijkan ku dhiirigelinaya ardayda halabuurka jaamacadaha waxaa kaloo gaar ugu mahadnaqnaa dhammaanba warbaahinta barnaamijka laga tibin doono iyo telefishinada kala duwan ee barnaamijka qaybta ka iyo hawlwadanada kala duwan ee dhinaca farsamada sawir qaadada iyo muuqaalada quruxda badan habeenkan caawa idiin soo tabinaya dhammaanba waxaa jeclay barnaamijkan mid la mid ah taqdimo dhammaanta dhammaanteed ku dhaafno asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu amaaniyo aadaa wanaagnaaga mudan macaalin
معالٍ معالٍ عذا مبدئي ويفتي شيء أقول.